gudoomiyaha gobolka saaxil iyo xogeyaha maamulka dawladda hoose degmada berbera ayaa maanta duuleedka galbeed ee magaalada berbera ku soo dhaweeyay koox ciyaareed ka socotay dalka kenya ee maalmihii u dambeeyay ciyaaraha saaxiibtinimo kula lahayd gobollada dalka waxaanay kooxdani galabta ciyaar saaxiibtinimo ay garoonka maayar cabdalla stadium kula yeelan doontaa kooxda kubadda cagta ee dawladda hoose degmada berbera waxaana kooxdan hogaaminayay safiir ku-xigeenka somaliland u fadhiya dalka kenya sharmaake geelle sidoo kale waxaa isaguna goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha ee somaliland boos mire maxamed ugu horeynna kooxdan lagu soo dhaweeyey duleedka galbeed ee magaalada berbera waxaa ka hadlay xogeyaha maamulka dowladda hoose iyo gudoomiyaha gobolka saaxiil oo iyagu si weyn u soo dhaweeyey kooxdaasi maantiinba gacmo furan waxaan leeyahay kusoo dhawaana magaalada xadaaradda somaliland magaalada ilbaxnimada waxaan rajaynaynaa in farxaddii aad kala kulanteen qaybo ka mid a gobollada dalka iyo farxad la mid a ama ka wanaagsan inaad nagala kulmi doontaan aad aad baa liidin soo dhaweynayaa waxaan rajaynayaa kulankan isdhexgalka ah inuu qayb ka noqon doono xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya labada dal waxaana aad ugu ammaanaynaa in safaaradda aynu kenya ku leenahay maxay tahay hawsha ay gashay ka qayb qaadatay maanta waxaa farxad weyn noo ah waana farxaddeedu u taagannahay inaan soo dhaweyno koox ku ciyaaraysa magaca dalka kenya oo ah naadiyada heerka koowaad kooxdan waxay ka soo ciyaartay magaalada hargeysa iyo magaalada boorame maantana inaka inoo leeday hadalka waan soo gaabinayaa waan soo dhaweynayaa maadaama wasiirkaygii joogo leenahay soo dhowaada ciyaartooga iyo ganacsatada u hogaaminayo safiir ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliya kenya master sharmaarke waxaan leenahay soo dhowaada gabca furan baanu kusoo dhaweynaynaa waxaan idinku soo dhaweynaynaa gobolkii saaxil waxaan idinku soo dhaweynaynaa degmadii berbera runtii labada maalmood ee hore aad joogteenba waanu idin filaynay waan idin sugaynay waabaad nagu raagteen baanu islahayn waxaan islahayn bilowgii miya saaxil ka bilaabaan laakiin haddaanu baybaydii dambe sii yeelanayna welcome baanu idin leenaa waan idin soo dhaweynaynaa gabca furan baan idin soo dhawaana fariin fiican runtii waxaad ku aragtaan dalkan ayaad ka jawaab celin doontaan waxaan filaynaa waxaad indhihiinna idin tuseen inaad bulshadiinni kula noqon doontaan oo qof kastoo idinka midihii uu aragtidu markii hore aaminsanaa iyo tumaanta aaminsanya ay kala duwan tahay oo isagu ka jawaab celin doono caqligiinna iyo maskaxdiinna ayaa marka maxaa kule jawaabta bixin doonto dadkiinnii reer kenya ee siin doona waxaan aad ugu hambalyeynayaa safaaradda somaliland ee kenya oo hadda waftigan hogaaminaya ambassador sharmaarke hawsha iyo xidhiirka fiican ee ay soo sameeyeen aad iyo aad baan maxaan kule ugu hambalyeynaynaa sharmaake geelo ah safiir ku-xigeenka somaliland ee dalka kenya iyo wasiirka wasaaradda dhallinyaradii ciyaaraha oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey soo dhaweynta ballaadhan ee loo sameeyey kooxdan maanta waa maalin weyn oo farxada runtii mar kale inaynu iskugu nimaadno gobolkii saaxil iyagoon wadno ciyaartooy iyo ganacsato ee runtii doonaya inay dalka bartaan inay xidhiidh la sameeyaan inay runtii isdhexgal iyo muunayn ay runtii nagu yimaadeen aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee diiran eed ugu hortimaadeen waftiga una soo dhaweyseen isla markaana ciyaartooygiinnii iyo maamulkii gobolka kii degmada dhammaan baad ugu dhantiin maalintan quruxda badan waxaa noo rajaynayaa ciyaar wanaagsan oo ilbaxnimo iyo xadaarad iyo soo dhaweyn ka muuqato waxaan idii wadnaa waa saaxiibo cusub oo runtii isdhexgal iyo horumarin iyo runtii magaceena inay kor u qaadaanba runtii tacab dhan badan usoo galay inaynu soo dhaweyno la ciyaarno la saaxiibno isdhexgalno waa wax weyn oo runtii wax weyn ka tari doonta in hibada qiimaha badan ee dhalinyarada reer somaliland la arko oo loo imaado oy saaxiibo caalamiya u qalmaan aad baan idinku hambalyeynayaa waa inoo maalin wanaagsan iyo ciyaar farxad le waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha halkan waxaanu aada uga mahadnaqaynaa maamulka degmada iyo guddoomiyaha gobolka saaxil oo soo dhaweyn waan aada iyo aada u qaaliya oo tiina nooga bartaya sameeyey waxaa ka dhiba naga maqan maayorka maayorka berberi mar walba wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha wuu u maqan yahay kama maqna waa nin inala joogo baynu ku xisaabtamaynaa inuu yahay oo qaybtiisa qaatay anti dhaweyd aanu sii dhafnayn halkan aan kusii wada hadalnay isagiyo barasaabka labaduba diyaar bay ahaayeen waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaya waa mahadnaqun maanta safaaraddeenna kenya ambasadorka iyo ku-xigeenkiisa baashe iyo sharma arke waxaan kaloo dhammaan guud ahaan ugu wada mahadnaqaya wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo wasiirkeedu kaalin aad iyo aad iyo aada u qaaliya uu ka qaata ciyaaraha oo ilaa securityga ilaa soo dhaweynaha ilaa waxaa uu nagala qayb galay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaanu leenahay ciyaar wanaagsan baynu filaynaa in halkana ka dhacdo ciyaar asluub le baynu doonaynaa inay ka dhacdo akhlaaq leh
aan dadka aan xaqxaqan waxaan doonaynaa in sida ay ugu soo dhamaatay Hargeysa iyo Boorame si ka qurux badan inay tan ku dhamaan doonto waxaan kala halka fariin uga diriyaa dhalinyarada kale ee gobolada kale joogta Reer Cusaa ku dhanbay haysteen aroortii bala toddobada magaalada in yar galay boqol qof ka badan intay qabsato maxaa loo soo gaarsii waayay annaga qolaa wax leh wax sameeyay programka wax iska lahaa safaaradda sad markii uu baasha horta loo qabsanaya number 1 laakiin iyagana waxaan imiga u sheegay baasha inuu magaaladiisii iyo laascaarood iyo sarbaarkii ay keenaan tiimka dambe ee ku xiga kooxdan oo loo soo galbiyay dhinaca magaalada Berbera ayaa waxa la dajiyay mid ka mid ah hoteelada magaalada Berbera waxaana isla galabta ciyaar saaxiibtinimo ay kula yeelan doonaan garoonka Mayr Cabdalla Stadium kooxda dawladda hoose degmada Berbera Maxamed Cabdullaahi soo fariistay Star TV magaalada Berbera.